iskudayyo dhawrah iyo go'aamo badan oo ay soo saareen ayaa shaqayn waayey deegaamada maalmihii ugu dambeysay ku shiraayey magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool waxaana talooyinka ragaaday markii hore se ruugga loo laabay kow ka ah khaatumo iyo s sc oo suurta geli waayey maalintii toddobaad ayaa kulan kale waxa uu uga socdaa magaalada laas caanood iyada oo laga sugayo go'aamo kuwan oo kale ah inay kasoo baxaan haddaba maxay yihiin caqabadaha hortaagan ee ay la fulilaadahay ujeeddadoodu labaatan saddex iyo labaatan muxuu kaga duwanaan doonaa wadatashigooda kuwii hore ee suurtageli waayey warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa saddex qodob oo is-hortaagay s si iyo khaatumo kulanka maanta laascaanood ka socdan horyaalla shan iyo tobankii sannadood ee ugu dambaysay ayaa gobolka sool waxa ka socday olole lagu magacaabo s s saddexdan xarafoo loo soo gaabiyey sool iyo sanaag iyo cayn ayaa waxaa horkacayey xilligii lagu dhawaaqay siyaasiga weyne saleebaan axmed ciise xagla toosiye waxaana ay ahaayeen dad debed meer ah oo meel an ay deggan yihiin aanay jirin iyo sida oo kale meel loogu soo hagaagaa hase yeeshee siyaasadda somalilan wakhtigaasi ka jirtay aan ku qanacsanayn iyo sida wax u socdeen ugu dambayntiisa waxaa laga gaadhay xal waara saleebaan axmed ciise xagle toosiyana waxa uu noqday wasiir ka tirsan xukuumaddii madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyadoo nabadgelyo iyo islaabxaadhasho arrintaasi laga qaatay oo ay soo gebagabowday muddo yaruun kadib ayaa haddana waxa dilaacay olole kale oo ka soo bilaabmay magaalada saaxdheer ee gobolka sool hoos timaada iyadoo uu halkaa kaga dhawaaqay allaha u naxariistae brofeor cali khariif galaydh khaatumo steyd oo aan haysan dhulkii ay maamuli lahayd maamulkaasi oo sababaha <muchas> ay soomaaliya xilligaasi <muchas> u aqoonsan weydana ay koow ka ahay tuulada saaxdheer mooye meel kale gacanta kuma wuxan doonista maamul laga sameeyo gobolka sool oo hoostaga dowladda federaalka ayaa wakhtiga ilaa iyo hadda waxa ay ku eg tahay saddex degmo oo ka tirsan gobolka halka ay dadka inta kale somalilan ku qanacsan yihiin doonayaanna inay waxla qaybsadaan dadkooda caqabadda ugu horaysa ee s s iyo khaatumoba soo wajahdeyna waxay ahayd dadkii deegaanka oo aan wada doonayn waxa ay doonayaan saddexdaa degmood waana sababta ay usoo shaqayn waayeen labadaa magacbo marka laga reebo baraha bulshada ah oo si weyn loogu qaadaa dhigayo hase yeeshee s s iyo khaatum oo midna may haysan dhul ay ka taliso iyo dad taabacsantoona caqabadda labaad ee ay waxba ka suurtageli laayihiin ayaa ah dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxa ay ilaalinaysaa xuduudaha dhuleed ee somalilan iyada oo kun sagaal boqol iyo lixdankii ay isku biireen iyaga oo laba wadana iminkana wadahadalu socdo isku biiritaankooda iyo kala taggooduna uu yahay masiir u yaalla madaxda markaasii hogaaminaysa hase yeeshee marnaba tallaabo ah, ka dhan ah oo somalilan lagu kala jijabinayo ma qaadi karto dowladda federaalk ah ee soomaaliya caqabadda saddexaad ee hor taala deegaamada laascaanood maanta ayaa ah s s c oo aan wax jiraahayn gobolka sanaag oo xarfaha kan qayb ka ah ayaanay hal degmo ka ahayn halka gobolka caynina wax jiraba aanu ahayn degmada buu hoodle oo la wada dego ayaanay shacabku isku qaragti ka ahayn sida ay waxu wadaan iyo doonistooda shirka maanta uga socdaa magaalada laascaanoodna waddadii kuwii hore ayuu saaran yahay maadaama oo dadka deegaanku aanay ka wada qayb qaadanayn ee ay ku kooban tahay saddexdii degmo ee horena u doonayay khaatumo iyo s sc maantana go'aamo kale soo saaraya waana caqabadaha ishortaagay go'aammadii hore uu soo bixi jiray kan maanta soo socdana hor yaalla waxaana la filayaa waddadii kuwii hore ku dambayn jireen inuu kanina ku dambaynaayo maadaama aan waxba kaga duwanayn ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto abliceshnka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khadmadla'aanta ee trifr oo kusahlaya in saddexta jeeree ugu horeeya ee aada lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed